xukuumadda Soomaaliland ayaa shalay xabsiga u taxaabtay burasha xildhibaan Qaasim Salebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sool uga sharaxay xisbiga Wadani. Saraakiisha xisbiga Wadani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday in ay soo booqdaan masuulkan, waxaana halka ka hadlay Cabdulqaadir Jirde, gudoomiyaha kumilgaarka ah xisbiga Wadani, isagoo hadalkiisa sii wata. Waxa uu sheegay in ciidamada booliisku deydeeyeen haweeney uga sharaxay gobolka Togdheer xisbiga Wadani. Adaan loo dulqaadan karay baa dhacday. Nin musharaxa oo komishanku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xiray, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan Kobra oo inanta kaliya Burcad nooga sharaxana iyana gurigii baa la weeraray waana la doondoonaya. Waxaan u aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaan u diyaar garownay, waxaanan ku hanweynay inaan annagu guuleysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashada qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaan ugu tagnay maanta musharaxaan ku xidhan saldhigga dhexe Qaasim Aadan Saleemaan inaanu soo booqanno oo dee xeerkunana siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Keliya saldhiggu diidma cad oo badheera ayuu nagala horyimi. Annagu madaxda xisbiga, annagu xildhibaanadii qaranka ah, waa hay-adu inaanu aragno, nu soo egno, nu salaano oonan wax kalba kala hadal, ayuu yidhi maya idin sii dayn maayo. Annaguna waxaan aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaq darro oo la leeyahay maxaad xisbiga isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa Kobra oo inanta kaliya Burcad nooga sharaxana iyana gurigii baa la weeraray waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo maxaad xisbiga isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah, gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga scan in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diiday dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaanu qaadan karna maaha, qaadanna mayno. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa inaan waxa loo dul qaadan karin. Ninkan waa musharax, haddii dembi lagu haysto waxaa inta loo yeero saldhigga la yidhaah kaalay waa lagu baadhaya, waxba lagu weydiinaya, su-aalaha lagu weydiinaya, in la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido, annagu dowdaraan u aragnaa. Qaadanna mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaanu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan in gurigeedu loogu dhaco. Xisbi baanu nahay, madaxdoodii baanu nahay, in nalala socodsiiyahay. Haddii waxa lagu haysto waxay waxaasaa lagu haystaa oon wax ka ogaano. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanayna. Axmed Qani, Star TV, Hargeysa.